السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعنا ونكسن دا وضيال كسر دوا هذا برنامج كمدل فرن تدوات كن تدوات كنا برنامج كوحة نقوم ارتيا اجسمها جود وكالة دا دبو هجاجين تها مجالة دا إيو قريها بلشو مدنى عبد الرحمن علي أحمد أدب ضم هاتسن تاعي مدنى اجسمه وقتها قالك قريب تاع نجسي سي البرنامج كأت كذا قريب غادي نسيت واتكم هاتسن تاعي أدب كايم هاد علينا يانا واتكم هاتسن تاعي خضر يعني عشان ده ما تناسه درتين أنا جو نشوفه هنا إن شاء الله هنا ندوينها كبر جرينو لذلك كان كمان يهاوشان كجرن إن شاء الله هذا برضو مع سنتهاي وحن أكسون هاي إن ما قعد شين أو أجسمها فوند لابتا كل هر برنامج كان قبلناي هذا هاي برسيمك ما قعد لقى بدلي أو ليري وكالة دبو هواين ت مجالة يجريها بلشو ما قعد محل لقى بدلي محاس كسر كرد هاي هذا ماذا حد كتاي إن كل مركب ما أدركتي إن حاول لقليه وحرت وين الأوجادة إن قاب كورته وح كست مصعدان مركب إن مركي إن شاء الله إن للسمية وزارة السكرتيرية أو لجمع مركب للسمية وح للسمية مركب رب الدياجنوستيك إن الأوجادة هرتها هل كي خلص كتاعي هاي يصيدي له هكجين لها مركب دي وهابين تاني وفكرة كتير مدي استراتيجية جود قريها إن أنا قلت لقلني إلى إن مخوان سمعني لابد يكون سلاح طبانكي إن سي لوبديو قريها سي لوبديو مخواني إن جوينكا وحلو قلت لقلني إن ديبلو وحبيو قاب كد اسمه لصو ساريو يو قاب كجوينكا لصي ديني مركا لابد الشركة دودي وكالة دي دولة إن إلى هيد هيد فوند اللي بيتا ستي موبيل ركبة وحانا لو قلت شادي إن قاب كوك ديبلو كبدلو أو الفكر دوه ديبلو إيغو يو قلو قلت لقلني كستبا إن لصيو شغا جارة marka fond la bitaaga isaga dib waxa in lagu yirhabeeyay oo la yiri maan inuu shaqadiisa dad noqoto inaan aan dirdir gelino in dib u habeynta magaalo in waliba si gaar ah aan uga shaqeyno in anagu kaashanayna in wasaaradaha kalaba in mashruucan la yiraahdo program Zobidonville oo in dib lagu habeeyo magaalada tahay iyo dadaalkuna inaan xog u sii xojino guriyo dhisma وأنا وكالدة كله سوستم بيرك لورنينا يدونا إن حتى غريب ودي سيدون تا أو لكن غريو كل جدة تد كم هو هاي تاكتو دوس كفي حتى هاي يو إن يجونا كقاب قالان إن يبلوك مجاليان أي إن دكدو يو جوين بإكسو سارن إن سده وانا لوك على ساري إن استراتيجي جون يفكرت جون نبي نكت مندي إن سي إن سأو لجو بدلو مياهين لكن فكرة حلو جاي الله قري يو حن الأجادي إن أي إن إن إسبدل كله إسبدل يو إن أي نو سام نقول تلاقي دون تو إن عن كوا محوه عن كورتك إنه باهدا إن دوينه هنا إللي هنا كبريها يجوا يين كبا. وسياسة الجود حكومة سيدا تلمامتي وحين كسر بيج مساء سنة خلابكون يستدي تبانكا ومدحونها الجمهورية دو استي سنة كي جريها درن تلاقي بعض قبطان شقدا عد يدنكو عد وجهه دون تان. إن كل اللي بهرت الدي وإن ذلك سو سجر مركي هربا لكن إن عريس جار نسينا سامركو مدحونه إن وشاغي واللي هاي سنة كان وصلت كي جريها إن كستن عنه عن سود ذلك جرني واللي جيت بقى أو السنة كستن بجري أهيد لكن سنة دن 2018 كا مركو مدحونه هذا كي جري إن السنة كان نقطة سنة كي جريها دي عريس حوجي نصارتي قربه هنا إن ذلك هك عن جونو عن كسي حوجينه كل اللي بو سنة كستن وهذا الحين هو نقطة انتهى وسنة كي جريها إن عند ذلك كان تاجنا ما عن سيح جنو عن منشن ما ملك سيرسان قرشينو وواجه كي هدفك نويا قدما تنبع وان قرت بلشدو أدو دراني سا إن مشاريعها تراد بضان إيد ودان أي كفا إيديستان وقري إيو جغبا أي كهلان دوان مدحوينها الجمهورية دو وحا ولاقح لغي مشروع لسمها شنبقل أو قري مشروع عاسي بالقيباه وكوكوبين هي وحا وكسابسين هي بالإنافع فاهي horta muxuu ahaay in saldhig mashruuca ku fadhiyo gudmantiiba waa kun marka sida loo wada eego waa kun aqal een kunka aqal oo maanta markii dhawaytoole oo madaxweynuhu ugu sharfiyay ee mashadiisa inaannu dhigno dhagxii ugu horeeyay 500 aqal een 700 aqal kunka aqal ee aan mashruuca ku soo dhameeynay een waxaan aan ka helay maalgashi baan ka helnay fadeeska oo yiri anigu 400 aqal baan nidisi kara oo lacagti maalkaan helnay anaga wakaaladda aan hayna waxaan dawladda waxaan ku darnay een intii kale ka maqnayd 500 u bixinto marka een waxa ka mid noqon doonta een kulli dalku madaxweynuhu ku jiro iyo xukuumaduba inaa guriyaha la badiyo si bulshadu wax u helaan een mashruucan 700 aqal la xukuumayay een labiyo laan labiyo dhexda madaradood oo een madaradiiba
قاب صدح تبقى خذوا إلى ذا هاي and كل دي خذروا بعض ركتي and سنة كن جوده هي جاب حتى واحد ندقنا هاد and بشي لبعض and سديت بقولي عفرتنا قلبا ندقني أو يجونا تبقى خذونا and كن كان أقلنا يجونا شتى بقولي مكوه الرسالة يجونا وأكون مكحيجي and وأنا سيود دونا مركب مشروع كستوى حنا وقتها لقلنا إنه أدي جي سي وذا يشوا هذا إنه وقتها يشكو في دي سي and مش يلقوا يارين and يود هاوشي أدي إيش بلش أوبا هم تهودن با and أيان وقتها لقلنا and كلي and محوها دك حدقة مانتو ومدحبينو كشرفي دي واحد على قدونا يعني هذانا أنا هذا كي سيدي ودك حاول دقبا إن الشقة دي قلنا الشقة دي نوانا قلنا إن وين سعتا وسيدك دقنا واحد رجينا إن أنا وهلنا مريحيس إن شاء الله وان قرتي ديجان كاس نوجا ورمي سيد مشروع عسل لقى دحدقي وحكاها نقاضي دسميو أد وقروح بدن أو كنستن بل دسميو قاسي محد كتل ما مكرتاو ميمسن هرتم كلي إن محوها فكرة دوا مدحونه هي كلي كتمي داي ويو إن إسرع أركض لها إنه إن بمشى سي إن قطو مل إن قاب عصبة إن أنا كبح نو كرتياشي هري ولي جد بيجيك جر ل لقولون ولا وقاب إن عصري أنا رحنو ويو أداد أركض إن سيد بقول يا فرتم ما دقي حسوا دقني إن كوكا أقل نيم كشط بقول هري سسكن دقي حسوا ترى دقي شن بقول يا فرتم نيد لفت كده وان دمينو مدردود ومفتح حتى وان قيبني مسكيت كيو مدحون هنا إن هلك كرسو ومسلام الله ودوان لفرج ده لفت كده متخدس أدرك أنت عليك وحلو ترى قال إني وجه عصبة جبوت ربطه إني رجع قاعد أدونك إني نقطه وحلو رضاف كقلاد نوفو بول يغبان أم بينوفل زون يغبان إن قاب كيو هراء هيد إني كرتياشو إن سدا ونصف فان ولا سكجوجي ما نلاقي حري إن إم كانوا وان مشروع عندي كلي أن كبر مدون هدو تولي برنامج زرو مدون فيلا أيه إن هدنا كرتياش الغصة نقطه سلوا هذيو مركز ذلك إن محوها وزاردو كوريجتو أنا كنا نلودي بينا عن ضد الجيلينو أي لبضة كار دجال إن هرت باهيدا س إن تالا عن كهرت كنا أنا جو غريها بيريننا أو أقرضا بيريننا يو دجال سيدين سو قمن لهين وحي هري تجينا سيلو سو هجينا وانقرت مركز هو لبضة قال بنسكوتنا een waan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay naga garab galo si hawshaan si degdeg ah u qabanno waan garta aad baad u mahadsantahay ee xagga qiimaha ay bulshada reer Jabuuti ay ka cabtaan ee guryaasi mandaradaha ee dhaadheer ee qiimaha aad bay u saluugaan oo qaar kood xiliin qiimaha iyo haynta nolosha ee isku ma beegna ee seesa u jaangooyseen qiimo ku haboon bulshada reer Jabuuti oo culays aan ku noqoneyn maxaase ee xukuumadda iyo guud ahaan aayadan ee adu madaxad ka tahay ay go'aamisay قيمه كل وين الأجو إن إمكا إن أنا جو قاضن إن تصل إن مشروع عشان بغلي أفرتك اللي سميه إن فتح لي سابح إني قيمه هنقف كان كقانو إن أقل كأفرت محسن عمر كان كهذيو وياي أقل كوي من قاطي إن كأفرت محسنه بشي وحلا بحني سجلس دكون عشان بغل مركز سجلس مركا إن أمر كمدحونه هنا وبحي إن وزارة دون حتى يكون فلك كهول كهولان طاي وحوي إن بقول كيف عم بشر بعدنا عم بصدر قاضنو أنت كلاسو قفقون ولا أنكره دخل كيس سوق ليا. المركز يكتد والتراديد نسأل صدق كون مركز واحد وقرني إلا دتك قاعدنا بقولي لحدن. مركز قاب كان قاعدنا كونه ويني مشارو قاطه وبقولي لحدن. وحنا كجرا معلمين بدنا بكوجرته وأنت كلاسة. وحنا قاب كوه سيا أن قرني وأقل كلا بدنا مخسنا أن بشي كقاعدنا ولا بيلا بعتكون يشام بقول. مركز كله في تصدح ذيبة أو ملك قاعدتيد ودتك قاطه لحدن كون. أيكوا بيعن تاعي. مركا مشروع إني باكو سلايسن وحدت كي قاتل مشاردة لحدن كن إلا يبغى لحدن. دي واحد عمر يا خضرة وأنت عسي وبشد أنت وده بدن. أي دولد وربتين عاوسة أنت بيكو جرا. مركا وصلنا تا واحد نقيمه إنه أنه أنت وده فكرين. بقولي لحدن بيحكي كسر رأي واحد نو إسلام هاي. قف كاسي وحه لي كرا أديك جوين وحلو وبنك تيجي كرا. لكن بقولي لحدن بيحكي كهو سيا واجب وتهيلي دولدو قرب جوكتو إدنا الله ما قدم بالله إدنا الله ما قدم مركا سيدك دقا وانا نقابلنا ويقيمو هنا وقيمو وانا قلتها قلنا إنو قفكو مركا لقا قوستو إنت وصوها هدا إنو كونو لانكرو وانكرو يعني قلتها قلنا دانكا كالي هدي لأيكو bulshadu waxa qarkood ay isleeyihiin waxa ku noqnoqdo uu inta wax haysta ee awood leh dadkii saboolka ahaa ee madaxweynaha jamhuuriyadu ugu talagalay in mashruucaas ay ka faa'iideystaan kama faa'iideystaan bal siyaasi ku qiimeeyaan qofkii inuu jago leeyahay inuu san jagaahayn waxa idin ka qorsheysan sideese aad ku talagasheen in dadka nugul ee bulshada taagta yar leh ee madaxweynaha jamhuuriyadu ugu talagalay mashruucahan ay sidii ugu habboonad ay u gaadho سؤالي دبي قيمها كالي سنوزين سيوة ذي تانا تاكل كجوابين
een waxaan u dareemnay imika marka 504 ka een qaadanay in dadku inta badan een ka yar cabteen xaqqa maftaaxi oo yiraahdeen maftaaxi ba nagu yar qaali noqday oo ay dadku yiraahdeen ma bixin karno waxaan imika aanu soo wadnaa mashaariicdeen insha Allah inaan qofkii hadeed aan dhaqladan dhagaxda aanu sii dhignayba inaan u sii qiimeyno aan qofkiiba kasi u sii furno koon ee barni oo kala wax dhigan karo oo bishii wax yar laga sii gooyo sida maaragtay maalintu uu maftaaxu diyaar u noqdo inuu qofkiina wax soo bixiyey aan marka waqalka u heli karo marka maanta intooda badan markaan aragno bishan sanadkan gudaheegaba kulliba waxaa dhowdiga wajintootay waxqabadka ahayd 304 aqal aan soo dhignay iyo 1500 iminkan aan dhigayno waa 1300 oo aqal waxay u dhowdahay 1300 aqal haddaan maanta bisha sanadka soo socda aanu sarano inaan dadkii adduunshaasha ka sii qaadno aan qofkii kun usii furno uu sii urursado lacag dee waxay ka dhigan tahay 1300 baa suuqa ka bixi doona oo isku diyaari doona inay guryo heli doonaan oo iyaguna marka ay u tagayso inay lacag sii urursadeen amba 10,000 ha noqoto amba 15,000 ha noqoto wixii ka go'aya inaan xisaabino oo bil kastaba intaas sii urursado marka kulli fikradaha way soo socdaan dee wax kastoon aragnaba waan u bedelnaa waan u hagaajinaa si dadkii bulshadeenu dhees badan u dareemin waxay noqotay su'aashan kale ah dadkii si loo kala saari karaa dee kulli waxaan imika anagu isku takhalajinay wasaaraddan aan muxuu ahay hay'adan aan mas'uul ka ahay inaan qofkii raba inuu tartan galo amba raba inuu aqal galo waxaan ku odhanaa hadduuna ku jirin baase dunigeena inuu naga soo qaado warqad cadaynaysa domeenka inuu aqal aan guri lahayn warqadda markuu naga soo qaado sistemku noogala markaa maan wixii siin karnaa laakiin kulli wasaaraddu dadku way ku jirtaa imika inaan isku wada xidno baase duniga system mobiliyarka tan muxuu ahay wakaaladda hay'adda iyo kuwa kale baan isku xidno sidaan u kala aragno dadkii aqriyal aqal lahaa amba jogooyin lahaa aan u kala saarno u kala safeyno kii waxba haysan ee la yidhaahdo primo accident inaanu siin karno aqalkii markaan u gaarno waajibka in qof kasta uu aqal helo amba jago helana inaan u soo jeesano markaa dadkii kale awlaadoodii iyo sida madaxweynuhu sheegay ba odayba aqal ka bixi kara inagii soo deyn kara markaa inuu isagii wax helo weeyaan waxaas oo dhan markaa loo soo jeesan doona insha Allah waan gartay aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane agaasime barnaamijkii madal furan waan bartanka kaga jirnaa waxaana toddobaadkan noogu martay agaasimaha guud ee wakaaladda dib u habaynta magaalada iyo guryaha bulsho mudane cabdiraxmaan cali axmed waxaan jeclahay bal daawadayaal in aad aan ku nasano khudbaddii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka jeediyey munaasabadda dhagax dhigga khudbaddaasi uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku muujiyey rabitaankiisa ku aadan in dadaalka xukuumaddu ay lama laabto si looga jawaabo baahida guryaha bulshada dalka waxaana hadaladiisa madaxweynaha jamhuuriyadda ka mid a waa dhowr mar waxaan halkan kusoo noqnoqonay waxaan ugu soo noqnay inaan waxa weeyaan xanuun na haysta wey geed sare iyo geed hooseba waan u maraynaa si aan dadkeenna guryo ugu helno si dadkeennu moraalku ugu hagaagsanaado xaas hortii xoolo dhaqa baa la odhan jiray baadiyaha waxay ka dhigan tahay economy samee si aad reer u yeelato waxay ka dhigan tahay dhismaha guriga iyaadee reerka dhismihiisa ugu horreeya waxa aan looga jeedaa in kharashka intaa laygu bixinaynaayna waxa weeyaan dadweynahina in uu guri hanti ah u heli karo ama kol quraat ha iibsan ama 20 sano ha ku gato ama 30 sano ha ku gatee inuu helo guri inuu isagu hantidiisa leeyahay ama yeelan doono siyaasadda guryaha sanadkani waa annagii ka dhignay 2018 waa annagii nidhi sanadkii guryaha weeya hawsheedii dadkii se u kala duwan yihiin inaan u garab galno sida ay u kala hanti roon yihiin inaan u garab galno sida ay hayntoodu iyo caruurtoodu ama maanta ay igu horreysa guriba ku leh iyo mid moraal leeyaho inankaygii baan siiyo anaguna mid kalaan doonaya ku odhanaya intaba in lala eego oo qolon waliba 25% inaanay wax ka baxayay guriga inuu kaga baxo 25% wixii soo galaya hadday intaa ka sarreyso wuxuu galayaa cidhiidhi buu galayaa cidhiidhi hadduu galana noloshiisiiba adkaanaysa noloshiisii hadday adkaatana shaqayn kari maayo hadduu shaqayn kari waayana mujtamaca waxba uguma filin sidaa daraaddeed 500 weeya kan imikaan dhagaxiisa dhigayno halkeer
دور شن بقولي أفرتن وقتها نقدم بيسا دتك سектор بريفيجا أيجنا وان أمها نقينا إمكبا أنت أي صوبن دين إن يقولي دور يعني يجونا إن السياسة دينا جرب كلام أنت بلاودي أنت ودد كوسو جرتا أنت دورك دونا يسوري مقرن ساي نوي ديسن ساي أنتوا ويجران أيجنا إنن جارسينو وهي أيو بهني هندول أن لا دينو رخصتها ودجاجينو وح أي وسهلينو سدي أي جريها سود سيلعين محيلة أيجا يا لعكتو دي قالينا يا أيجا يا كدر سوية أيجا يا وهي أي لعكتو دو قدر لي سنة أيجا كفايدة سندون سداس دردد إنن أيجا نجرب قالنو هدر هذا الكيكة واحد قدر يبي هيد وردتك جريها كريو تتك النحريستا قف كيدين يمدي إنه أقل يدين ككريستو وقف نباتيسن بحبي يجي مجلين يعني قال كايدي صاحب البيت يعني قوي يعني ذات رادو بالول بس الباب كوك كرعدو وحنا بحين كرينا هدي وسكو كلفو يعني أذقنا waxa uu ku seenayaa wuxuu karaay ku siiyay aduguna inaad naxariisato wax u qaadi karayo aad kaga kareeso ayaa wanaagsan xagga ilaahina loogu dhawaanay sanadkii waa ka dabya qaysanaya adeetole sanadkii ku xigana waa ku cilineyna oo sanadkii guriyaha maanaynaa insha Allah ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullah wa hagaag sanadkan gudhiisa 2018 ka guriyo iyo jagooyin tira badan ayaa bixisan bal waxyaabaha ugu muhiimsan ee mashruucaha aad ku guuleysateen maxaad ee bulshada la wadaagaysaa sanadan muxuu ahaa markuu madaxweynuhu ku dhawaaqay oo yili sanadkan sanadkii guriyaha noqonaysa 2019 ka wasaaradu oo waxay soo bandhigtay oo aan muxuu ahaa aan ku dadaalnay inaan hay'addu anagu aadan nahay aanu bixinay horta 700 iyo 490 miftaax een shan boqol iyo afartii miftaax aan bixinay een muxuu ahaa een 200 iyo 420 pin code raado iyaguna la dhameystiray oo iyaguna faatixoodi aan hayno oo imkan bixinayno iyo 300 qalo aan ka dhisnay arsabiix oo iyaguna dhameystirnay faatixdii aan seen buknay galeen marka een ilaa 800 guri horta faatixoodi baan bixinay waxa kale oo een noodo socota labadii mashruuc ee madaxweynuhu noo dhigay dhagaxa iyaguna ay bilaameen een 940 guri iyo 1500 aqal markeeda la isku daro liftigeena een waxaanu shaqadii dhaqaajinay 1300 iyo 40 guri ayaan iyaguna shaqadii dhaqaajinay marka waa sanadka gudahiigan waxaan kale oo een hay'addu aan ku dadaalnay inaan xataa bulshadana aan uga jawaabno ilaa een barwaaqadu een jagooyin kala dursaar aan bixinay ilaa 700 jago iyada naftooga oo jidida ayaguna bulshada u madhignay inay ifsadeen ee helen jagooyinkoodi een waxa inta aan ku daan ugu diyan inta waa hay'adina een aan ka qayb galnay een muxuu baaqan madaxweynuhu yiri een sanadkan waa sanadkii guriyaha wadani kasto dadaal buu meel ka wada iyaguna briefing-ina meel bay ka wadaan een muxuu hay'ada kale een sustainable development iyaguna een nagaa dhinac la bi doonaan een wasaaradda liftigeedu waxay wadaa iyaduna een 460 hektar oo een balbala suud oo jaamacadda garabkeeda ayay dib u habeyntii wadaa ee daqay wadooyinkii iyo dariiqadii furayaan ee koraankii biyi keenayaan marka een mashruuc badan baa bilaabmay mashruuc badan baa furmay een qaarna mirooyin aan helay qaarna waa naga dhaqaajinay si deenay marka 2019kii een shaqada ma qabanay laakiin dadaalkiina wali een meelba kama dhicin waayo baahida xoog badan waa inaan sii moojna asii xoojina dadaalkeena waana amarka madaxweynuhu nagu siiyo dadaalka ramadaan insha Allah waan gartay aad baad maasantay jagooyinka aad bixiseen waxa kamida jagooyinka ee barwaaqade bulsho ee tira badan ayaad gudoonsiiseen nidaamkaasi ay ku halayaan jagooyinkaasi ee qaarkood cabasho ayay ka muujiyeen waqtigii ku haboonaan lama siin oo bal bulshadaas aad ka faa'iideysanay fursadan kulli way isgaranayaan bal maxaad wax faahfaahin aad ka siinaysaa mashruucaasi barwaaqade faasdee qaybta labaada een barwaaqadu horta faasdeegaasi qaybtaasi waa qayb xoog u daashay oo xoog u raagtay
dadkuna kulli bulshadu in loo ogaayeen markii hore problem technique baa meesha haystay iyaduna shaqaan xoog u soo widay laakiin markii muxuu ahaa 2018 baan xoog u joojinay in shaqadu si degdeg ah u socoto marka mashruuca faasduugaasi waxa ka kooban saddex shaqaale ka kooban tahay shaqo horta waa dikadihii in la sameeyo shaqana waxay tahay inaa biyihi la geliyo shaqana waxay tahay inaa koraanki la keeniko shaqada dikadaha waxaan lagu talagalay horta dikadaha waa weyn sida meesha siteeg loo soo gali karo in horta dikadii waa weynaa aan furno aan hagaajino inta dikadaha xaafadaha ku dhex yaala aan uun soo noqon marka dikadii waa weynaay wadooyinkii waa weynaay siteega dhex maray qaybinayba naftoogayaga intooda badan waa soo dhameystarnay maantana waxa la arki karaa inay laba wadooyin waaweyn aan daamur ka dhignay ee siteegii barwaaqadu ee faasduug ahaa inay laba wadooyin waaweyn oo durdurta ka soo galaya inay leedahay waxay noqotay biyihii ba noqotay biyihiiyada laftigeeda qasabadihii kusoo duurayay faasduug oo dhanba dhammaystir baan ku jirnaa maanta ugu dambeysa horta qayb horeyada bishii xagaagi dhexdiisii baan aan dhammaystirnay inay qayb horeba testiga la sameeyo oo la yiraahdo biyahaasi qasabadihii aan dhignay way qaadi karaan oo qasabada ma qarxayaan marka test labaad bayna jirta oo in la sameeyo nuskii kale qaybteedii maanta iyadana qaybteedii aanu dhammaynay maanta oo khamiisa oo qaybta labaadna testigii biyaha aanu sameynay kulli markay iminka intaasi xisaanka aan ku sheegay inaan kusoo wada duurino waxa markaan u hadlay sadex qasabada yar ee xaafada dhexmarayna laftigeeda la sameeyo waxaan rajaynayaa shaqada in si degdeg ah iyaduna u socoto si horey qof kastaba uu onad ka tagi karo biyo gashan karo waan garta koraankii ba iyaduna noo hadhay aanu u talagalay inaan muxuu ahay meeshana koraan ballaaran aanu gelino qiimihii kolley isdeedana xataa waan la tashano isdeed xataa qiimihii waynoo soo direen marka imika waxaan ku jirnaa inaan bixino si marka meeshii koraanka loo gelin karo waxay noqotay de kulli koraanka marka la gelinayo horta hawl baa loo baahan yahay post transfer baa loo baahan yahay la sameeyo post transfer waan ku dadaalnay inaan sii sameyno maanta iyadoo mashruuc ka kooban yahay meesha faasduu liftigeeda inaan laga dhiso todoba post saddex post liftigeeda waan dhammaynay waanu siinay afarna way noo socdaan oo aan isu leenahay si degdeg iyaguna inuu dhammaadaan saddexda post liftigeeda ayaa majmuucada intooda badan meeshay ku nool yihiin koraankii kasoo heli karaan marka waxaan rajaynaynaa insha allah in ideeduna si degdeg lacagta muxuu markaan u bixino si degdeg u bilaabaan shaqadooda waayo postigii koraanka ugu dhan yahay marka iyadoo hawshaasi aanu su'aan wadno waxaanu qaraar qaadanay inaan dadka aan qof kastaba jagadiisii tusi karno waayo 800 qof ka sugay in badan buu sugayay marka wax waanu ku qabo qofka jagadiisii halkay tahay marka jagooyinkii anagu markaan muxuu ahaa meeshaan imiday kulli intooda badan intan jagooyinka aanu ku dirin aan ka reebno 1200 jagooyin bay ahaayeen maanta ilaa waxaanu gaarnay 800 jago inaan qof kastaba aan jagadiisii tusno halkay tahay aan tusnaano calaamadeenno marka calaamada markaan sameeyno qofka warqad noo seexo kalsoonidaad qofku qaboobaya kalsoonidu helay inuu jagadiisa halkeenay tahay marka waxaan ugu talagalnay inaan marka domeenka u dirno dosiigiisi oo domeenka noo tirfoonseegi uu soo saaro maanta kulli dad baa jirta tirfoonseegi haysta ana laakiin heli dhisan karin waayo domeenkii baa iyaga sugaya inay barnaashkii loo sameeyo taana imika waanu isla egnay domeenka oo degdegna shir baan degdeg aanu yeelanay ina si degdeg ragga tirfoonseegi haysta inaa jagooyinkoogii barnaashka lagu sameeyo sida permidi consulkaga u samaysan karaan inta uu permi consulka ay wataan ee guriga ay dhisayaana waxaanu ballan qaadaynaa inay koraanka iyo biyahaagaba ay dhammaadaan soo qof kastaba jagadiisu helo maadaama tadriiqadii waa weynaa ee laga soo geli kartayga aanu dhammaystirnayntooda badan marka waa kulli waa dadaal xoog lagu jiro lagama nanasan kulli qof kastaba waarno waxba culaysiiyey aniguna waanu wadnaa dadaalkeennii waxaan rajaynaynaa inay dadweynuhuna na garab galaan oo wixii aan nala qabtaan insha allah waan gartay wixii tafaasiil intaa ka badanna xafiiskaagu uu furan yahay waad wada sheegsan kartaan soo maaha waanu sheegaysan jirnayba albaabkayga markasta waan furay waxaan sameynay komitee bay samaysteen komiteega baan dee la socon jirnay oo 2 toddobaadba mar baan qaabili jirnay inaan halkan u sheegno halkay shaqada noo marayso kulley jagooyin baa jira meelo qawi ku jira oo amba meelo yaroo qalooca ku jira waxaanu nagu talagalnay qaybtaasi inaan u hagaajino dhulka dhan aan dhagaxda dhan uga qaadno aan u yar habeyno abaldofarna xataa waan loo siinay oo naasoogab xataa waa laga arkay inay shaqadaa si degdeg iyada loo geli doono markaanu helno qiimayaashii dadkan shaqayn doona shaqadan siin doona ay ku geli doonaan marka dadaal waa lagu jira lagamana seexana waa run intii hore dhan waa lasoo way soo culaseed problem technique aan ugu dhacay
لكن كل با ما أنت وحن وشي كرنا هديد وحنتي بدل ما نسوس وقنا مصور ده مني قف كستنا جيجي دي سي وهل دون الدوان شقة دينا وده ماستر تنتا إن شاء الله جونس إنه ده يويل هنا لقبت وان قرت أت بعض ما تنتا وكالة ده دبو هبينتا مجال ده مجين مكا فيشل كاها واسداس يجريها بالشو مشروع وين بعد كعنت كوا هسنا مدحينا الجمهورية أدو وين ولا دجالن كا يجريها بوليرير تا إيو مجالين تحن كان قاد حفظها قار عاصمة دا مشروع عسي لو أنت وحين أبن هاي إن جمهورية جبوتية لسه عطيه هشيس بنك أدونك هشيس كاسي محوك سابسي هاي قيبه كوكوبي هاي مالية دا كوبا حيث انتلا أكتاي سيداسي وكودا غنقاليا وارونا هورتا مشروع هو مشروع نحوك بحدي سوين تاي ومشروع لو تلقى لينو سعودو إلا يتمسر دوت إلا يشن تمسر دوت ومجالين تدب اسبدل كيدو دم بين على قشقي وين وديب لو وضع هبايو سي لونجان لونجان قادو ان اسم ان هرمر كان كو جرني ميكا ومدحونو سي دايبا ان لجان قادنو ان سعرعنو مركا مشروع بحد حوله لفتي يدو بحتا وفكرة ومدحبينه لابد يكون يكون يتبان كيبا ويري وحن رمنا قف كستاب وبلشدة وكارتي كنول إنو هلو أذيك دريقو إنو هلو محو هاي كورار يو بيبا يو إنو بلكي وقوو بكرو وبسان كروسو جغدي وهلي كرو مركا وحا جرتا كلي كارتيال مانتا لقلي كري oo in muxuu ay nolosha xuluuq u adag tahay marka mashruuca mas'uuliyadahay inay uu ka hortay karo siduu isku bedel u sameeyo in bulshada laftigooda u taabsan karo marka waxaan rajaynaynaa dhawaan haddii strategy guud baan galnay strategy guud waan soo dhameynay qiimihiin waan soo ogaanay imika waxaan xataa listigii kartiyasha uu muxuu ahay lagu dagaal gali doono oo laga habeyn doonaba waan soo dhameystirnay waxaan rajaynaynaa dhawaan inaan ku baaqfurno inuu madaxweynuhu nagu sharafeeyo imishadiisa san u furnaba officiellement baaqa jidka communicationga programme de commune en ville oo madaxweynuhu noo furo si haddii hawshu qabanno marka kulli istaraatiijiga markaan diyaarinay waxaan la diyaaray oo nagu caawiyay maalgelisha istaraatiijiga guud bank mondialka banka adduunka nagu caawiyay bankii adduunkii istaraatiijiga markaan dhameynay wuxuu yidhi baa anigu maba sugayba intay muxuu ahay lacag kala keenisiin oo kartiyasha si aad la gelin doontiin anigu waxaan baa noqonayaa kii ugu horeeyay lacagta bixinaysi mashruuca uu si bilaabay si adduunuhuna u arkaan inuu mashruuc bilaabay marka banka adduunka waakii wasiirka finansku khamiistii hore oo la saxday heshiiska $20 million si aan ugu qabanno shaqada ugu horeysa programka zero bidon film programkaasoo ah inaan la dagaalano muxuu ahay dib u habeynta magaalada dib u hagaajino marka bank mondialku qiimaha uu sameeyeen uu masiyeena waxaan madaxweynuhu ku dooranay ku doortay inuu balbal caadi aan kaga bilowno وانك بالبل عيد وانكو بلا بدونا بالبل وقادي ماشي يقول رسي بالبل ايه كبل عمتيبا انو حقونا انا يدنا كبلاونا سي ما دركتي بالبل ده مركانو كبلاونا وحادي انو سعون كرنا الا بالبل نفتي ده سو بدلي كرنا ان كارتيال ان كومينك بلا اوس كومينك محو هاي جبوتين اكو دحج لنا يونو بيكو جران ايقان والله سوان نقون دونا والله هبين دونا انباوا الاسقرب ودي دونا بكارتي كستابين اللقلو اسقرب وده شغادة سي اسبدل كا هوري لوكو سمين كرو وقف كستو برشادة كارتي شاكو نحنون لا وهي كرو اديك اسكولو ان دختر طريقة دي كورانكي يبيهيبا مانتا وحي ان فسوسين ودي ميكا ايدوكاسون وكالي انو هلو دول oo iskoola ku dhex sameeyay marka waxay ku qasabtay inuu laba iskool garab dhigo balbalo kale waayo dhulba meel uu ka dhiso ma jirto marka imika waxaan wadnaa etude guud baan wadnaa sidee balbala oo dhanba dib loogu habeyn lahaa oo dariiqan uga furi lahayn oo iskoolo aan ugu furi lahayn si dadku noloshooda ay isku bedesho ay u taabsato horumarka waddankeena ku jiro waan gartay barnaamijkan zero bidon ville waxa uu ku wajahan yahay xaafadihii hore des anciens quartiers way dhici kartaa inay walwal ay qabaan balse saameyn intee la'eg bay ku yeelan kartaa noloshooda sidee ay u saameyn kartaa mawduucyo baa laga jeexi doonaa adeegyo kala duwan miyuu ku lamaan yahay mashruucan sidee ay noloshooda uga qayb gali karaa in ay ku horumariyaan mashruucan
كل مشروع عن إن شاء الله وحن فافين دون نامركو إن كوميونيكاسيون يسوى عددا سيدينو إن أنوسينو لكن إن وحن أشجع يدوينها إن كل مشروع ومشروع سلاسن أسكحنا إن ديوهابين قرأتون كمهالدا إنه هدي أن كدينو أقل ذي إني ولي عشرين أيضا محيط تعلق فينا عندك دي بسمينو أنا أدي كوران كي بيو كانوا هدا وفرصة وهي ذكرين إنه أقل كيس بديلي كرو مركب مشروع عن طيب كم ذا مشروع واحد كوسة لسنتها هاي إن قفكي حتى أنو سيكرنو قلب بسمة شو وقل كيس هو بدري كرو أنا ذا كيس هو جينا مركب إنه قلب كي عن سينابا إن أوير يرنو إن أماه كلا أنا حتى هو عاون كرنو إن العقد مع ديفر كا وحكي شيء سد وقل كيس بدر وسمايو وايو دكدي مركب ما أنتو أنا سمايو ده أقل كي عشيدك مدين كرنو وايو وفرحمو مركب واحد قسم نوا إن يجلفتو جماعة حتى أنا كفكرنو سد قاب كوب بدري لهين قاب كاب بدلات ده يدبلو بدليو ما هشركوذين عنو عن كانين وحنو رمنا إني كرتيجا دتك كده حنالي أضياش رسمها إني يجو دي مشروع غرفة جستان سيد قاب دي بقول بسيكران وايو ومشروع كسلاسا لعكتانو هلنو إنن كرتيج دي بلو جلين كرو شقة أبور بكسو بحية لأن غير بدن بشقة تيجي دونتا دكبيه كقاب جلو دونا الناس ميان وحكي قاب جلو دونا ناقلة دي بوها بيان ومشروع كسلاسا إني شقة أبور بدن لسمايو بشدة لفتو جباب إن كقب جلان سدي فكرة دا نلقاتان إلا أنا قوم ما إيمان إنه ما أرنا دريقة ما كجاحينا وإن يجون لا إيجان هالكود دريقة وين أحسن عمري كرا هالكي ما دركتي لقى سمين كرا إسكول هكلا قى سمين كرا دكتور سدي لفتو ويجو با مشروعي كم النقطان إن النقطان ما هدد مشروع الشقية وإن مشروعي كم النقطان وما نبلون إن حاجود كا إن إمريكا إن بالبدء عادي حاجود بدل ما علي لنا وأنو تجنا وأنا كور جلنا وأنو شجنا وحن رجينا إن الفكرة دا بالبدء عادي كسب بحد دونته إن أنا قط تصال كرتياش ودم مثلاً قابن دونه وشغين دونه وين رأي كرتها إن خبره إنه قفكي هدي ودمشة مرسه واقل كبعه واقل كي ونكون لنا ترقفكي دي واحد نقول تلا قلنا إن أنا ملك لجينه أنا جو قريب جوكسرينا أنا ميل لجوتورين أنا جغت سينا إنه أنا وحينا لقابن كرنا وايو قائد با سدو أمركم بذحبنا وسيه يوزارة دوا قائد با ميل بلغامة تري تخصن ليس دكتي إبدأ لقمة تغيو وحنا وطلع قلنا إن نقف كستبا تكتيش ولا كي تاعن تاعي ما نصعنو ويدعي كرتا إن نلقوا لنا مركب مشاريع ده برنامج زرو بدون فيل عنوانه ضد تاكتو دحوق ويرتهاي أو نوحبنا هاي سن كريدي حتى ما تريوجا أنا أقل كدبوها بيننا أنا بعين كريم كوا وحلا وطلع قال إن فونداسونجي إن ومدحينه ونافري إن نجرب كشو إن قبطو إن قعنا نقطو مركب مركان أنجو أنو إنه إن كل يوم أنو ضفنا يعني جي وزير دبا وزير حتى هو بنكتب أدوينها برنامج زرو بدنا فيك هو بنكتب أدوينه لنا بابا يا أبو يوري واحد كأجيب دكتور بقى إني قف بعيد كبير تيجي حتى فونداسيون جن مدحونه مركان وش شغني قاب كذا يفكر ده مدحونه وكاني إني تاجر سوبلتيجي إن أبي تاجبا دي وحي ووح فجع لي يا بني رادين وعجيب وايو ووح وذا كومبليت أو دمستر إدبا لقمة تكني كي تاكتو هو سيي وحبنا هلين يومي مالين هلين مالين واي وكاد فونداسيون الوهجاجي كوي كلا شقي سنه لكن عقته كوي يردنا دي وكاله دي اجنسكي يو الوزاره ديبا يا غان قبن سو قبن سو واخ لا قبن سو وان غرت اد بعد ما سنتهي مناسبه ده صحيح هيشيسكا دحمر جمهوريه جيبوتي و بانكا ادونكا waxaa ka hadlay labada mas'uul ee arrimahaasi ay qusayso waa wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudan Ilyas Muuse Dawale iyo wasiirada qaabilsan guriyeynta Marwo Aamina Cabdi hadaladoodii baan jecelahay bal daawadayaal inaan dib idin xasuusiyay gudoon waan ان مشروع اني مهمته او فديا جمهوريه جيبوتي خاصه مهمته او فديا مدحوينها جمهوريه جيبوتي انكو ادبا اوق اني باهدو اي بلارنتahay مدحوينها جمهوريه جيبوتي وها او هدان مر ولبا مسخخده كو هيي او ولولكيسا انا كميدها سيدي حافظي هوره يي كارتياشي هوره جيبوتي iyakana looga qayb gelin laha nidaamkani ah sidin muwaadin kasti oo Djibouti uu heli laha fursad uu ku noolaan karo dalkiisii hooyo meel sharaf leh xaafad iyo kaarti sharaf leh hadaba zero bidon bilka afkan Francisco Lukule yahay waa mashruuc ka jawaabaya isaguna intii hore ee jicidka ku nooleed sidii ay uga bixi lahaayeen حافظة بدن بيقوسين إسا
waxaa xilligaas ugu horeeyso oo imikaba aan bulonay xafada Sheikh Usmaan amba xafadihii bligbligta la odhanayay waxaan ognahay waxay qusayni doontaa xafado ku yaal magaalada Jabuuti iyo kuna oo sida Jaga Buldhoq afka aan intayna fahmaysa aan ku ognahay maye xafado badan oo kale oo iyo kuna ku yaal magaalada Jabuuti waxa kale oo ognahay inay dadku shicibku ay dawladda waqtiyaal qaarkood ay ka horeeyeen oo meelo qaarkood ay iska degeen iyadoona nidaamna loo dhigin iyadoona disiplinkii iyo lasaxabkii dawladdu ay u jecleyd aanan loo degin kuwaana waxaan jecelnahay in ayagana howlo badan laga galo oo mashruucani 20 milyan ee dollar ee Mareykanka ah lagu maalgelinayo xafadahaasi waxaan xasuusanahay waxaa kamid ah qaraawil baa kamid ah waxaa kamid ah in warabeley layaabeley la finalité étant que chaque djiboutien ait un logement décent ujeedada ayaa ah in qof walba oo muwaadin ah uu helo guri wanaagsan haddaba maxaa looga baahan yahay gurigaasi wanaagsan waa inuu horta yeesho biyo oo kooran iyo wado u dhow intaasi oo dhan ayaa keentay in xaafadaha qaar ama 13 xaafadood aanu soo xilinay ay yihiin kuwa intaasi oo dhan ay ka maqan yihiin ama qaarkood ka maqan yahay islamar ahaantaasina kuwa u dhisan qaab xun oo qaab dhisnimadkoogu una wanaagsanayn sidaasi awgeed waxa aanu diyaarinay barnaamijka aan ugu magac darnay Zero Bidonville oo aan door bidnay in aan ku noolaadaan dadkaasi guryo wanaagsan kana baxaan guryaha hatanay ku jiraan waxaana mashruucanan doonaynaa in laga jawaabo guryo xumida waxa uu qaadanayaa waqti dheer waa hagaag sanadkan 2018 sida madaxweynuhu sheegay waa sanadkii guryaha khudbadii madaxweynaha munaasabadda ka jeediyay dhagaxdhiga waxa uu yiri waan sii wadaynaa dadaalka 2019 waxaan ka dhigaynaa un sanadkii guryaha sanadka 2019 maxaa dadweynaha reer Jabuuti ugu bishaareynaysaa mashaariic ah dhismaha guryaha ama jagooyinka way ka faa'iideysan karaan wadadaa madaxweynaha la doonayo iyo shicibkiisaba inay helaan guryo iyo jagooyinba haddii muxuu ahaa sanadkan qaabkan soo qabanay soo dhameystirnay madaxweynuhu waa ka imika yidhi sanadka dambena waxaan ka dhigi doonaa sanadkii guryeynta hawl badan baa danoo tahla ma fadhino mashaariic weyna noo soo socdaan waxaanan imika aan ugu talagalnay inay insha allah sanadka 2019 bilaabmi doona inaan horta dhameystirno 500 kale aqal iyaga dhagaxiga la dhigi doono ee ahayd 1000 aqal buuxinaysay waxaana kaloo kulibaad ka aragteen heshiis la seexanay tekniga dhowaan ee wasiiradu Marwa Aamina ee la seexatay heshiinaha ina 500 aqal iyaguna la bilaabi doono dhismahooga aanu bilaabi doono si degdegaba iyo kuna aqal oo kale waan isu leenahay fond sacuudiyaagu ban taraankii xataa sii banaynay oo ahayd taraankan muxuu ahaa jaamacadda garabkeeda oo hay'addu wakaaladdu ay leedahay in ayadana laftigiina mashruuca aan isagana dhagaxiisa aan ku dhidalnina horey si degdeg loo dhigi karo si loo biriyo baahida u taala arka guryaha iyo guryo bulsho si loo dhamaystiro kulley dadaalkuna dadaal un guryo ma ahay tijaabooyinkiina way raaci doonaan waxaa la rajaynayaa wakaaladdan iyaduna system mobilyaarkuna iyo siyaaf magacdu loogu bedelaba in iyaduna mashaariicdeedii ay dhaqaajiso jagooyin badan ba dadka ka qayb geliso waxaan ogaro garab socda iyagu laftigoodaba wasaaraddu madax ka tahay wasiiraduba inay fursad badan u siisay inay shirkadooyinkii privega ahaa amba gaarka loo lahaa inay iyaguna ka qayb galaan inay garab joogsadaan xukuumadda iyaguna aqalo la qayb galaan aqaladaas oo lagu talagalay dagtu haantu dadka haantoodu ay amba dhexda tahay amba isreyso sax waayo de guri bulsho haddaad wadid u dhistid laakiin aad qaab siineyn dadkii lacagta haystay de kuwii hoosanba kusoo noqonayaan marka iyaga laftoogana waa inay wax helaan si qof kasto ku jiraba segmoga ama ku jiraba qaybtaasi inuu wax u heli karo marka iyaga laftoogaba wasaaraddu 2014 waxay marisay
een tax pay maraysay ay ku dirgelinayso inay khafiifiso een wixii dadaal marka la leeyahay amba qof soo jiidanayso ina projet immobilier laga sameyn karo een wadankeena een wadiga arkay demaanta een faa'iido ay kaantay waayo xamdaani waa ka bilaabay een iyo shirkadooyin badan ba iyaguna een way een dirqa ku jiraan een buubina sugayaan inay shaqadoodii een ay hirgalaan marka een xukuumadu maanta waxa soo jeestay guriga waan rajaynaynaa inaan baaqa madaxweynuhu ee 2019-kana uu najeedinayana inaanu ka qayb galno aanu dirdir galno aan biirino dadaalkii 2019-kan soo qabanay inaan hadana sii muujino dadaalka hadana sii xoojino ilaa iyo inta abadka aan qof kasto reer Jabuutiya uu heli karo guri amba jago wanaagsan oo aqal uu ku dugsan karo waan gartay dhalinyarada ee aadka guryaha u doonaya waxay ka cabtaan xagga qiimaha iyo habka loogu fududeyn karo guryaha ee qiimahooga si ay u kala bixbixin karaan wada shaqeyn intee la aqbaad la sameeyeen hay'adaha maaliyadda ee dalka maxaase aad kala hadashaan si aad bulshada ugu fududeysaan si ay culays badan u saarmin lacagta lagu bixinayo dhismaha ama kirooyinka ama jagooyinka ba intaba waxaan ugu talagalnay horta inuu qofkii qofkii karaya inuu dajago ibsan kanu baana ka tago marka waxa imka lagu jira dadaal inaa xataa laftoogaba horta inaan baanankii mar hore aan loo yeeray ee wasiiradu xataa u yeedhay ay rabto inay ka tariday xukuumadu waxay soo wadaa inay dadka guryo badan iyo jagooyin badan ba ay siiso waxaana laga doonayaa muxuu ahaa baanaka in iyaguna garab galaan dadaalkan ay dawladdu ku jirto inaa guryaha marka la badiyo uu qofkiina adeeg heli karo kredi sida wax ugu iibsan karo iyagoona culays dul saarin tuudan tareega ambade uu u fududeynayo inuu qofkii si lacag gaaro yar ku bixin karo kulli laakiin waxaan umka nusalay wasaaraddu ay soo wadaa inaan haddeed bank laabitaagii la sheegayaba la furi doono dhowaan oo laftigiina dhaqaaqi doonta bank laabitaaga soo la doonayo inay sardhig iyo u noqoto labada hay'adood waaweyn ee fond la yimaay arrimo agenceka arlos iyo system immobilier kaba iyo hay'adaha kale privigaaba inay ka qayb gali karto sidii u siin karto maal ay mashaariic ku sameyn karaan waxaan loo furi doonaa xataa inay dadku ay partner ka sameystaan si degdegba iyaguba u heli karaan markay maalinta jagada qiimaha gaadho ee bankuna ku caawisay intii kale oo intii isagu urursadeen haddii ay ka noqoto qaabkiisa uu keenay marka imika dadaalkan aan dhaqaajinay ee laga rabo inaan wax u xoojino qaabkii maalgeligana waxaa nagu caawin doona bank laabitaaga marka la hirgeliyo ee la sameeyo haddeed waa majmuuc buuxda oo isku xidhan la doonayo marka inaa guryihiina la badiyo jagooyinkiina la badiyo qaabkii financement ee dadku wax ku helayeen ee adeegina loo dhigo marka intaa la isku xidho waxaan rajaynayna haddeed baahida inaanu aan ka hortagi karno deficitkeenuna dee kulley marka laga hadlayo inta naga maqan guryo waa ilaa iyo 3,000 baa lagu qiimeyn karaa sanadkii marka dadaal badan bay naga doonaysaa inaan xoojino si qof kastoo muadan reer Jabuuti uu de guri waxaanu heli karo waan gartay gabagabadii barnaamijka baan maraynaa markaan eegno xaaladda bulshada reer Jabuuti sida madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka dhawaajiyey isku naxariista buu yidhi kirada guryuhu aad bay u sii qaaliyoobayaan culays badan baa bulshada saaran rajadu maxay tahay bulshada reer Jabuuti ugu bishaaraynayso maadaama oo tahay madaxa hay-adda madaxweynaha jamhuuriyaddu xil saaray dibaabeynta magaalada iyo guryaha bulsho inay ka jawaabto warun waa baaq madaxweynuhu u jeediyey dadka maalqabayaasha ee guryaha leh inay u naxariistaan dadkooga kulli dad reer Jabuuti ma wadanahay inay u naxariistaan oo deeqiimo gaara u sameeyaan laakiin waxaan rajaynaynaa annagu haddaan mas-uuliyiintii wasaaradda nahay inaan dirdir gelino aan badino guryaha bulsho waayo guryaha badan markaan dhisno ay dadku helaan kiradu iyada iska dhacaysa kiradu iyada raa dhici doonta qof kasta markaa wuxuu heli karaaba inuu yiraahdo war aqalkii waan waqf ii kristan leeyahayba marka qiimihii kirada uu raa dhicin doonaa uu sii dhaa dhicin uu sii dhaa dhicin siduu waayo markay dad badan ka baxaan aqaladii ay maanta aqalkoogii hantida ay yeeshaan di kira ka soo baxayaan marka waxaa jirta waxaan la yiraahdo demand de l'offre la demande et l'offre markay demand ku badato qiimuhu biiraa laakiin markay offer ku badato qiimuhu yaraa marka waxaan ku dadaalaynaa haddana nahay anagu mas-uuliyiintii wasaaradda inaan xoojino
guri soo saaristeedan bulsho inaan xog xojino aan bad dadku joogayeen badan la siin karo sidii kasta waaqigiisa kredit bank qaadan karo u dhisan karo marka kulliiba intaan hawsha ku jirno madaxweynuhu u naxariisto buuri waana runtii dadkina loo naxariisto intaan dadka ku jirno ciddada ma jeclayna maanta aqalkiisi laga yiraahdo bisha markay gaadhaba waranba lacagtiisi ama aqalkii idhaaf dib waxaan u malayaa inay dadweynuhu nabaqa madaxweynaha inay si wanaagsan ugu jawaabaan laakiin annagu markaan dadaalka aan badino way iskala dhici doonaan qiimuhu dad badan baa imika intaan kuu sheegayba todoba boqol oo miftaaxaan bixina laftigeedaasi waxay markaa keenaysaa inay todoba boqol oo qofi amba kiri ku jiray ambada aqal dulsaar ku ahaa inuu maanta aqalkiisii yeesho waarun marka todoba boqol oo qof baa kasoo baxaysa hantiinu noqon hantidoodi yeeranaysa de markaa qiimuhu iskala dhici doonaa maan rajaynaynaa baaqaana madaxweynahna waxaan rajaynana dowladuhuna iga jawaaban insha allah aada iyo aada baad umahadsan tahay mudane cabdiraxmaan cali axmed waxaa tahay agaasimaha ee wakaaladda dib habeynta magaalada iyo guryaha bulsho ee gabagabadii barnaamijka wixii hadal aad ku darsanayso uu ku furan yahay ee bulshada aad halkan uga jeedinayso horta dadaal xoogaan ku jirnaa dee qofba kulliba afka qalaad waxaa lagu yihahdaa person parfait laakiin nin kastaba dadaalkiisu wadaa waana dadaalaynaa muxuu ahaay annaga dee waxaa naloo fiksiyay objectifeyn aan gaarno objectifada aan gaarinana dee waxaan u gaarinaa waayo dadaal annagoo helaynaa iyo kalsooni marka insha allah xoog baan ugu soo wadnaa mashaariic badan baa soo socda mashruucaan dhagaxiisa dhignaba markaan dhammaystirno annagooba suginba kii kale dhammaadan ku kala sii dirgelina oon sii samaynaynaa qaabkan jidiidka ana inaan qofkii imika aan sii aan sii doornaba amba qofkii uu sii gartaba inuu mashruuca ku jiraba sidoo bil kasta wax u urursan karana taana waa qaab aan rajaynayna inaan u furno si qof kasta maanta libraryd marka laga yirahdo miftaaxa keenuna karayn inaan maanta u furno inuu fursad helo inuu amba 10,000 amba 15,000 wixii ka go-ayaba usii ururto siday markuu mashruucii dhammaadana waaqibkiisi miftaaxa heli karo marka fikrado jiid waan soo wadnaa qaab jiidood kulli mashaariic jiidna way soo socdaan magaaladuna de waa taa sii weynaanaysa sii fidaysa marka waxaa rajaynaynaa insha allah inay baaqa madaxweynaha iyo wasaaraduba inaanu ka jawaabi karno dadkana waxaan rajaynaynaa inay insha allah noo samraan sidii shaqada aan u geli karnay si degdega baa dunaa sanu daayo waan garta aada iyo aada baad umahadsan tahay mudane agaasimaha cabdiraxmaan cali axmed agaasimaha wakaalada dib u habeynta magaalada iyo guryaha bulsho waan kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalka barnaamijka madal furan ee todobaadkan daawadayaal barnaamijkii madal furan ee todobaadkana intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo tan iyo kulantideenna dambe haddii allah uu dalo uraale ka noqdo inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.